halkan waa bartamaha deegaanka Garas Valley saacadu waa xilli maalintii isku sii bedelaysa habeen waa marinka u dhaxeeya gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose waa deegaan dadkiisu isku diyaarinayaan sidoo horumar ugu sameyn lahaa ganacsiga waxbarashada caafimaadka iyo amniga deegaanka waxa uu yahay meel ganacsiga uu ka socdo ilaa xilli dambe habeenkii taas ayaana u fududeynaysa in bulshada ku nool ay si dhow ula shaqeyso maamulka deegaanka ka arrimiya habeenkii cidba waxa way inma taagtiya talaabsada ganacsiga cid kasta waxay talaabsanaysaa taagteed marka la ilaado qaar waxay gaaraan 2 saacadood qaar waxay gaaraan 3 saac qaar waxay gaaraan 4 saac cid kasta waxay ku customerkeeda hadba suuq maad ku tiranta qaar waxay gaaraan ilaa 6 saac gaaro habeenkii waxay furaan bacda salaad qaar furo 12 saac qaar 10 saac furo qaar 9 saac bar cid waxay ku rabtaa customerkeeda bas oo shaqay ku xirantahay maxamed ibrahim لا لا بس مش اسمه بس دي حالتي حالتي شو اشكرهم لا لا بس daqiiqad walba habeenkii waxaad ka heli kartaa adeeg walba aad ugu baahato deegaanka waana taas sababtay u sii badanaysa bulshada ku nool waxaan la kulmay qaarkood waxaan kala sheekaystay nolosha habeenkii ka jirta inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye muslimiinta aamin axmed cala la yiraahdo waxaan ku magac dheerahay diimaali suuq waxa dadku soo qariibo koow asoono nan laateen leheen dadku soo dego ku qariibanahay koow kabaani qudaaraan bilaw wixii xoogaa culeesa u dareemay inay wixii laabayaan xoogaa u dareemay hadii markii oo adiga xoogaa ka macnaha soortaan iyo ajiinka waxaana soo shiitaa labado madaalo badara aska keensada hadii loor misga keensada loo maalmood amalo u godna soortaana soo shiidana ajiinkaani wax saas alxamdulillah soortan ma u qaata ajiinku soo canjeerada ugu dhigta labado dhaal caanahan oo ugu hela bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa Cabdifataax Abdiqaadir Cali waxaan ahay harqaanle waxaan ka shaqeystaa feerada dharka ay nooc waan tolnaa noocdahay ana waa feeraa qaybta feerada u qaabilsanahay marka feeradana maalintii ilaa iyo 4 saac 5 saac weynimo ku gaarnaa meesha ku baashanaa ilaa 3 saac 4 saac weynimo aan ku baashanaa dharkaana feereeyaa macallinkeyga duugo oo habeenaa dharka anan feeradaas oo qaabilsanahay dhar ay nooc fitshaari ilaa shaararka caadi waan tolnaa intaas sameeynaa ما شاء الله تبعلها سوق واشيناه ما شاء الله واسك باشالنا واحد بمشاكل اليوم كان maalintii uu saqala askaga baashana gudoomiyaha deegaanka ayaa ugu baaqay hay'adaha ammaanka dalka inay kala shaqeeyaan sida loo xoojin lahaa ammaanka waxaana taasi qayb weyn ka qaadan doontaa in Muqdisho uu soo gudbin baabuur dhibaato ku wada ee ugu imaada wadada isku xirta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose بسم الله اولا الى ما هدعلينا marka koobaad marka labaad waxaan ma hadceleynaa Universal TV nacaaw waxaad joognaa suuq weyn ee Garas Valley wararkana waxaan soo booqnaa suuqii waxaan ka nimaado kala suuq weyn maxaa la asagna weydow hadda waxaan joognaa suuqa Tabeela gooska Tabeela amnigooda wada arkaysaan alxamdulillah ilaahay macna noogu gaaray in amniga ka shaqeyno alxamdulillah ilaahay ku maadle mar labaad mar saacad waan ma hadceleynaa markaan ka hadalno si guud amniga aan ka hadalno waxaan kala shaqeynaa taliya amniga maxaa la yiraahdaa nabad sugidda aad nooga shaqeeyaa taliya booliska Garas Valley nooga shaqeeyaa special waxa aad noola sii shaqeeyaa taliyaha qaybta galbeed ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya naga shaqeeyo waxaan hay'adaha kale amniga waxaan faraynaa soo noola shaqeeyo taliyaha amniga muxuu ahaa taliyaha qaybta galbeed ee nabad sugidda noola shaqeeyo iyaguna waxaan sidaas silmad inay noola shaqeynaan macna aan iyagana ku bogaadinayna insha Allah inay noola shaqeeyaan si guud amniga waa kaas ganacsiga wada arkaysan soo shaqeynaayo anagana da maamul ahaan waa la shaqeynaa amni la'aantiisna ciidamo shaqeey lahayn waa arkaysan umad say wada faraxsan yihiin siday u ganacsanayaan siday baashaalayaan arka music iska shidan Zakariya Maxamuud Timacade Universal TV Muqdisho